مصطفى مارتن اه ما مسيحي با اه مسوى مسلم ني ورد ددك سؤال اسكو سهاد كان ما تشعلا شي ونكسن قولوا ما تايو مسا تشير باتايو مقال باتايو مسا مسلم باتايو هيي توك باتايو ورد ددك سؤال اسكو سو بوت كان ما تشعلا هو انقرتي قف كون سوي راح الحيتا ويرو ناكسن مرت لكن سوال دو تقانايو ديموس مارتينو كيسو لا تقول كان لو جرا سواش وينو كلا غوينينا حاجه انه ما سوت حاجه انه ما سوت دتك او كلا عدي مارتين ما مسلم با مسو مسيحي اه مركان بو كو دين كلا وحن كورون يوم قال باته ما مسيحي بات ما مسلم باته كو دين انا مركي وان كاجا جوابيا اه دي وان كاجا من نم باته من ناق باته وحا سو دم غرس هي مركان ورت وحن دوني ان كو ير دب كو ير عليو هي ورت انا ملعامد قران قال لو درا malaamadeedu waxa loo intaas oo soo noqonayna way ugu jirtaa laakiin markii hore su'aashayda ka jawaab su'aal su'aal lagu ma dhaliyay ka daayay taayiga jawaab ha iyo may anu horta waxaan nin muslima muslima ha waa kartaa taas waa jawaab aad waa in yar isoo may waa soo noqonaya macnaha adeymahaas iyo su'aalahaas way iyo lana malaamad xilligaad bilowday taas waan ka wada hadli doonaa ha ha ii raacda marka in muslimku inkastoo jiraan muslimiin fara badan oo de ilaahay ogol aaminsan haddana waxa jira dad fara badan oo taariikh salaad laakiin muslimnimada laga ma saar culimada taa u deeyna inay dhahaan qofka taariikh salaadka muslimnimada leenkiisa ka baxay ama ka bixinta ama si galeyno bal haddii aad adigu muslim tahay ma tukataa goor ma kugu dambaysay salaad 20 sanad ko markii kugu dambaysay tukataa 20 sanad korbay ha soonkana soonka uliga ma soo uliga ma soo noloshaadaba ilaahay buri ma soo بل واحد كي قبت سيسا مارتنو مسو من وانا ذوقت هي انه ان كم هي تير كم تير كم مسلمين او الى القران كسو كليه او حتى او شيغيو ان قران سونك او يها وحسو وحسو جيرنا وحسو ولا سعود اركان الاسلام ولا لا سعود سي ولا سان هو دمشتر سونك يسكني وحا ولا سعود لكن ولي ما سومين ولي غير مسوم صلاتنا ما حد تري صلاه دوات تكدي goor ma kugu dambeysay salaad kooti wallahi salaadan si sax ah u tukado istaba socota mala 20 sanad ka horbaahay iyaduna okay waliga ma da soomin laakiin salaadda wadu waa tan ay sanad waliga ma soomin salaadan 20 sanad laakiin mar mar waxa jirta qoladan ganacsatada markay misaasiga gala ee maartay inaan la galo oo aan la si tukado laakiin si taxana ma tukato mana waa dhuruf ba keenay sadadkii la socon ba galaadna waa la gashay ana waa la galaa waan kartay ha laakiin si istaba joogo shanta sanad baan tukaday wallahi aan galay bariga waxa jiraan waxna daaha bariga aan burca joogay si wanaagsan barigaasan xogaa si xiriira u tukatay oo burca ma taa malxaad dhigan jirna ha in ilaahay adoomidiisa wuxuu markaasi markuu la hadlayo labiya dadiga wuxuu yiraahdaa markaad gogosha isweydaarsanaysan waa inuu hayn daab jiraa ama xarig haye meher markaasi in inuu jiro haye meher la aan yaanan arintaasi la sameeynin in balse waxa jira dad fara badan oo arintaasi ka boodo iyagu de maxay uga boodeen waxa uga boodayaan de meherka ba igoon jirin ba laga yaabaa inuu marka qofku hami galo in marka adigu dhalinyarnimada hawsha ma soo dabaalatay hawshu waa maxay tahay hawsha waxaan ka hadlayaa de labiya dad ka dhaxeysa labiya dad ma wasmaad ka hadlaysa in waxaan ka hadlayaa dad si kala oo dumar iyo rag markay kulmayaan dhalinyarnimadaad adigu adigoon ma naag ma u galmootay ma dhabtay maxaad ka wadaa waxaan ka wadaa hadda hadalka si kale kuugu jiray ma saaxiibtay ma wasaay ma hadalka hadda si kale oo si wanaagsan sumeel bay u soconaay adigu qof dumar ah oo angiyanka agayanka laakiin uusan meher ku haynin ma la galmood ha si wanaagsan okay takale in waxa jira waxyaabo fara badan waxa jira in si lamida wali waxaanu ka hadlayna xaraantii halashay oo ilaahay dadka uga digay oo yiri haddii isticmaashaan dhibaato kala kulmaysa waxa kamida manduuriyo waxaanu eeg dowkaad wax eeg waxna waa practical waxna waxa kutubta ku qoran si wanaagsan anigu sinayo khamri dacyo waxaan horta adduunka soo sameyn ma jiro waa ku soo wada laakiin inaan waxaan rabaa an laakiin haddaad leedahay quraan bay ku taal iyo kutub halkan ay ku taal waa story waxaan su'aasha dadku kuma wada dhaqmo waa ku soo wada halkii faan sinaysan iyo qof aan wax sameyn ma jiro waa ku soo wada haga dulboodin waxa hadalka waan soo wada waxaan ku yiri su'aal bar soo kutub aan la galeysa iyo waxaan u galeynaa waxaan u baahanahay in waxa jira waxyaabo
laga siman yahay oo dadku iyagoo looga digay waa jira xikmad tiraado waliba ingiriis ah waa raay ku waxa laga digay waa ku soo wadaay sigaarka laga digay oo qabriga laga digay oo naaga laga digay oo hays eegina laga digay intaana waa la wada sameeyaa waa ku soo wadaaba gowdhade adna waad samaysaan anana waanu samaynay har iyo habeen waa ku dhabay wixii laga digay iyo waxa suuqa yaala isma laha waa kala saarina laakiin hal mid baa jirta waan ku soo wadaayo waxa laga digay waxa jirta xikmad tiraada aadamuhu sidiisa wuxuu jecel yahay wixii loo diido aadamuhu sidiisaba muxuu jecel yahay wixii la yiraaha taabanin haddayn isku soo dhacna ha marka ku soo wadaa maxaa lagu diida adigaad samaysaa waxa xanta iyo beenta iyo waxaas kale ilaahay waan ku darsoo hore u soco may ku dari maayo halka dhaaf maayo gabadhaadu ku daawanaysaa waynu ka soconaynaa marka khamridan ku soo noqonaynaa iyo maandooriyaha waad isticmaashay nolosha si waan kartay waa ka gudbayna waliba ay enjoyed maaha maad isticmaashay maaha qofba qofba markuu khamriga cabay amba maandooriye sameeyey wareero oo madaxu xanuuno dhexdhacay oo balaayo ku dhacday moogta annagoo annagoo dalxiisa annagoo diyaarada kursan annagoo ganacsi ku jirna annagoo hawaii joogna annagoo jaban joogna ayaanu dee waxaan ku raacaysan jirnay cabideedii iyo isticmaalkeedii waxaan wax dhibana ma aha waxay ku xidhantay dookhaagiyo marka loo fiiriyo adiga marka saad u aragtid wey aan kala saarno markaa leedahay dhib ma laha dadbay dhib ku tahay laakiin adiga markii lagu fiiriyadiga markii lagu fiiriya dhib kumaawaynu ka soconaynaade waxay dhib ku hayso adduunka waxaa la yihahdaa soo midig iyo bidix maa gacmo dee nina midig buu noqon karaa nina bidix buu noqon karaaadu dhib kuguma hayso martin ahaan waakulagdhibguma hayso waxaa la yihahdaa martinow koriinka markay caruurta yaryihiin waxaa inta badan ugu wacan inuu qofku saxada ama jidka toosan ka leexdo waa markuu waayaa la yidhaahdaa waalid soo barbaariya ama tarbiyada iyo waxaa bara adigu markaad yarayd malcaamada ama dugsiga ma soo dhigatay waalidkaa ma la soo nooleyd intaad yarayd qur-aankana ma soo baratay ani horta waa su-aal wanaagsan su-aashii muslimiinaan dib kugu noqonaya anigu qur-aanka anigu oo yar baan galay haye loox baan haysan jiray dabeedna waxoogaa malmalna waan lahaa iyo khad si wanaagsan waxaa noo dhigi jiray macal ismaaciil maasha allah waxaan ahaa dadkii subxiska iyo ku wanaagsanaa kuxilligaa qur-aanka waliba ku haysan jiray haye waliba aayada aan aad u jeclay manaha qur-aanka si wanaagsan u akrin jiray walfajri walayaalan cashri haye oo subxi sahaydiyo sax casr magaranaysa walcasri inalinsaana lafays khusri haye ayadahan aada u jeclaa xagga maarata xidigaha iyo adduun ka hadli jiray dadkii qur-aanka ku qiiroon jiray ee qisaaska jeclaaban ahaa weliba waxaan jeclaa qisooyinkii nebi nuux iyo cali bin abudaalib iyo cismaan bin cafaan iyo khadiija binta khuweylayo yacni waa qiiroon jiray marka rabadaan soo gashana dadkii waxaan aa dhegaysan jiray wacdiga wadaadada si wanaagsan horta markaa xaggaa qiirada weligay allahiba anigagama maqnayn oo xagga qur-aanka iyo dee jacaylkiisa weligay way gu jirto maxaa ku bedelay marka dee ma bedel maanaa bedelmayba dee soodiga yidhi qur-aan ma akhriyo ma soomo waarmay u kaaday laakiin waxaa ii dheeraa aniga haddana jacaylka baa ii dheeraa oo dhinacan kalena xaggii haweenka iyo xaggii cayaaraha iyo xaggii kaftanka ayaan ahaa oo ku riwaayo bal habeenka geli jiray xaggana waxyoogaa shukaansiga balwadihuna way noo dheeraay marka anigu mushtaamac baanu ku noolayn magaranaysaa burcali yaado wada socda oo keeda qaadka cuna iyo keeda dhilaysta iyo keeda sigaarka cabay keeda khamriga cabay wadaadkii wuxuu dee ummaddii baan ku dhex jirnay wax baasoo isa soocayo lahaa kanaa kufri iyo kanaa fadwa haysataa may jirin waddankuna sidaasuu iskaba ahaaba wadankeen ugu ladnaa oo khamriga waynu soo saari jirna oo washadii mareerhi baa soo saari jirtay sigaarka galeedhiyo waxaynu soo saari jirna cuntaynu dhoofi jirnay markaa barwaaqa soor baanaba la kulnay markaa mustafa dee waxaan ilaahay abuuray wada raaxadaanbu la kulmay maalin walba dhinacun buu ka gelayay laakiin mana aha waa muslim ma iyo gaal iyo waxaan laysma weydiiyo martin hadda waxaa ii sheegtay yaraantaadii inaad ahayd qof qur-aanka macnaha akhrintiisa aad iyo aad kaas aha heesidiisa maa akhrintiisa dema heestiisa qur-aankuna kama maqnayn heesaayo adinyaa bilaal markuu luqeynayay allahcod ahaanu laakiin waxaan kala saarayna kama marnayn eeg heestu walaal kalimadankaa soxo kalimadaas kelimada markii af soomaali noqaato kelimada hees la yidhaahdo akhrinta qur-aanka ma hoos timaado fankii sugaantana si fiican baad u taqaanaa marka qur-aanka waxaa la yidhahdaa akhris abkaad u akhrin jirtayba ayaa aad u wanaagsanay waan gartay hawas la garanay marka la yihahdo de martin wuxuu ahaa nin qur-aankana si wanaagsan u akhriya nin si wanaagsan u jecel
oo dhegaysta maxaa la yidhahda xadiisyada iyo marka bisha ramadaan ee barakaysan lagu jiro, haddana marka la yidhaahdo martikan kale waa nin wax kasta oo dee bini-aadamka la yidhaaha taabanina soo wada taabtay, sidee isku qabanayaan walaal? Bal arrinta iga dhaadhay. Waxaan xasuustaa berigan yaree naloo dhigay iqra bismi rabbika alacla, ayadii ugu horreysay kusoo degtay nabi maxamed, yacni ilma igu soo dhici jirta. Sax. Dagaalkii Uxud iyo dagaalkii Badri, markaan asxaabtii Xamse markii dhaawac, yacni waan ooyi jiray, waan qiiroon jiray. Marka waxyaaba badan baa noo dheeraa annaga xagga qur-aanka. Waxaan xasuustaa maalmaha ka mid a ingiriiso anagoo caruur ah waxaa loo dhigay aayaddii la oran jiray qul yaa ayyuhal kaafiruun laa tacbudu maa tacbudu walaa antum caabudu maa cabudtum walaa lakum diinukum waliya diin. Inkastoo dhamaystiray waa haafhaaf weye, waxba lama dhamaystire. Dabadeedna berigaa waxay isla ogaadeenkii habar yuunista ayaa shuhawdka isku dilay. Anigu qur-aanka berigaa waxaan u haystay dadkan de waxa weeyaan aayaddu anagu diintiina ma haysano taayada ma haysta waxaankaas ilaahay wuxuu ka dhigan qoloyinkan isdilaya ay yihiin habar yuunis iyo ogaadeen. Marka waxaa jiray waxyaaba badan caruurnimadeed aanu ka dhuuxi jirnay magaraasa qur-aanka. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha kamida gabadh busaad loola jiro nacnacyoo chokolaadan kasoo qaadan jiray ayaa show la furay maalintaanu nacnacyo doontay. maalintan waxaa naloo dhigay tabad ilaahabi ilaahab ma garanaysa gabadhii nabi maxamed iyo soo sheegtay asxaabtii dhibaatada u geysan jirtay waa la kulmo busaado nacshoo la furay mid doolaal qaba loola jiro furo markaasaan ku yidhi amal nacnaciisiyo waaba isu horgeeta ilaahay wuxuu iga dhigay inay xamaalatulxadabi ay noqotay si wanaagsan. Marka waxa weyan qur-aanku had iyo jeer kama maqnayn noloshayada. Waxaan xasuustaa maalin naloo dhigi jiray nimankii reer bani israiil nabi nuux martida u ahaaye geyda ahaa nabiyulaahi luud aanan weligeyba maqal. Marka caruurta had iyo jeer xiisay u qabto markuu macalinku nooga sheekeeyo waxaan rabay inaan sii ogaano waxa meesha ka dhacay adeer haa maxay sameeyeen nimanku waan sii su-aali jirnay haye. Marka anagu markii aanu dhegaysan jirnay qur-aankii dee wax kastaa laga dhegaysan jiray dadka khamriga cabalo qur-aankan ku baranay dadka sinaysta qur-aankan ku baranay dee ukaadi wixii oo dhan qur-aankii iyo noloshii iyo dadkii way wada socdeen waan gartay ma garatay. Marka caruurnimada nagu saasan idinku waxaa la korteen argagixisay waxaan la garanaytaan anagu la korna laakiin mid baan isku qaban lahaa adoo raalliya waxaa isku qaban lahaa habkaad wax u sharaxaysid eed leedahay waxaan ku soo barbaarnay tarbiyo wanaagsan goob deegaana oo culimmada la ixtiraamo kaale araga qur-aankan soo bartay haddana baddaad ku jirtid dee sidee maxaa isdiidan marka ii kala saar waxay isqaban jireen goormaad macnaha qar ka dhacday subaxnimo falaawar maartay wax dilaacsaday oo baal dahab u eg goormaad qar ka dhacday markaad dee ukaada qarba kama dhicin aday ka tuuraye kaa tuuri maayo adaa iska tuura iwad waxaan ka wadaa noloshu way xiise badan tahay sax miyaad xamar kismaayo ku nooleyn soo arkay labadaba miyaad wixii hable ee batuula oktoobar xirsiyo cabdiye siciide miyaan wixii caashaq ugu abuurin dee caashaqu calaamadul dee calaamadu waa kuwan aanu aragnay calaamaduhu leeyahy laakiin dee calaamadu waa dhanka cadaabta ma hayna ordaa kuu sheego anigu haddaan nahay reersha isaxaaq orta badankaygu cadaabtaabana lagu sheegay maorta dhegeysa qayb idinkeyda ka mid a iyagoo dhan ma la dhihi karo waa kaa diida aan badankooda aggaaswaa kaa diida adigu haddaad qabiilka ka tirsan tahay qabiilkao dhan lama calaamadayn karo orta adigulaakiin aan kuu sheega kaa soco orta qoladiina ree xamarka idiin sheegaya hadda jannadii idinka buuxiyey yuno waay waxay u buuxiseen because waa iswada qarxiseen okay sugde jannadii yaa u badan maanta waxaa u badan dadkiis qarxiyey ugu dhamaystiraya horta dhegeyso isaaq meeshan uma socdaba imika wareeya dhegeyso mid baan kaasa isaaq horta meeshan uma socdaba mid baan kaasa horta dhegeyso soo maad maqal isaaqna way goosteen maya mid jannadana xitaa idinla geli mayno mid baan kumid baan ku hayaa adigu shaksi baa tahay qoyskaa reesha sheekh isxaaqna ma matashid adaan kuu sheegaya adigu iska hadal naftaada ka hadal de anu sanay ku warrama marka aan ka socon waxaa jira dhaqan yaroo soomaalida dadka qaarkood ay ku dhaqmaan oo qofka markii ay yaro arkaan inuu seegseeg waxyaaba qaarkood oo ka noqdo way gacan bidixeeyaan oo iyagu waxay ka wadaan qofka hadday arkaan inuu salaada tukanaynin ama uusan soomaynin qaar baa la ficiltama qaarna waa dad wanaagsan oo qofka way wacdiyaan oo wanaag bay u sheegaan qodna wayba sii takooraan oo waxay ka dhigaan qof dee adduunkaba aana waxba u oolin marka dadka noocaas oo kale soomaalida markay dhaqankaaga arkeen ma la kulantay miyay ku tagooreen maxay kugu yidhaahdaan marka la sheekaysatid hadalla qalafsa may kugu dhahaan waxaa kaloo ii raacda taasi ma kugu dhalisa inaad mar dambe israahid alayla dhankaasi masiixiyiintaad may orta dee anigu wax takooro aan la kulmay ma jirto takoorna dee eeg anigoo kale takoor maba arki karaba sabab
sabab waxaan arkaa ma jiro nin Soomaaliya nin muslim ah nin dhaqanka haysta nin aqoonyahana nin suugaanyahana de wax dhaqan uu lagu cadaadiyo meesha horta yala meesha ma jirto si wanaagsan dadkan aad leedahay masiixigana aan ku sheegay horta Soomaalidu sideedaba dad gaala noqdaan ma aha horta dhigis waxna waa ruuxna waa been ma noqon karaan maba noqdaanba qofka ku yahay nin Soomaaliya gaaloobay waa been boqolkiiba sagaal iyo sagaashan waddankan maanta joogno boqolkiiba gaalada xitaa muslim noqota dadka muslimiintu maba gaaloobaanba marka way iska tuhun dee laakiin qof soo taagan oo dhahayo martinow anuu hebel hebel waxaan ahay masiixi waa iska Soomaali iska caxnaaqdo oo dad kale waalaysa way jirtaa laakiin Soomaali sideedaba dad gaalowda maba ah waa dad imaankooda ku filan yahay dadkan waxaa la aaminsanyahay markaa dadka waddankii jooga waxa aaminsanyahay ninku hadduu qurbaha soo galo waxoogaa lacag yar helo oo waxoogaa tacliim bartay inuu diintii ka baxay diintan cid kugu dirqaysa inaad ka baxdana Mareykanka ma joogto mareykanka waxaa bay suurtagelin inaad dhaqankaagii iyo waxaagee la timi aada haysato muslimiintuna waddankan waa ka powerful marka wax lacag oo lagu helaana ma jiro oo maaragtay haddaad muslimka cid wax kugu falaysa haddaad Soomaalita inaad gaaloodana ma jiraan iyagii babantoodii haysan marka waxaas dhan way iska mala awaal weeyaan laakiin martin magaca martin sidoo kugu baxay niyo horta anigu bergen yaray waxaan daawan jiray filmada 1972 filmkii ugu horeysan daawada James Bond baa laga jiray 1972 filmada daawan jiray waxaan wuxuu gay good and bad and the ugly sax a few more dollars marka anigu waxaan dadkii gaalada iskaba jeclaaba dhaqankooda sidoodaba ay dhaqan kan ku sheega dabey labiska iyo tayga la xidho iyo waxaas aad ka wadaa diiniintooda maaha maaha kelimadii ahayd qof kasta wuxuu ka mid noqonaya qoomku jecel yahay maaha waa ar anagaa jecel waxba kama mid noqonay oo kaadi dee macnaha qofka eeg imaka gaalada sheegisa dhaqtarkayaga ku jira lawyerkayaga ku jira ma ku diidanitaas dadka dhiga scientist baa ku jira dad la nici kara maaha wadadan jecel lay weey horta dhigayso dadan jecel oo saaxiib la nahay oo jaar la nahay ninka kulada gaalada nac waa nin waalan in cid maaha meesha laga hadlayogabadhaadu dhaktarka hadday ku muushad kaadkaadgabadhakaadalkan diidanaa qalloocinaysaa kelimada waxaa lagu yihi qofka maaha naceeb iyo jacayl maaha waxaa la yidhi qofka shabaha ee iska dhiga ee dhaqankooda iyo qaabkooda iyo waxooda sameeya qofkaasoo yoomalqiyaabaha la noqonaya ee aniga nacaybka iyo hagelinin mid kalan ku saxaya diinta islaamkaaba ogolba jeerka in la ixtiraamo weliba qof waa lagu ciqaabaa jaarka dartiisii marka taasaan kala saarna ku soco haddaan isku soo anigu berigan yaraa filmadan daawan jiraysaa waanan jeclaa dhaqanka gaalada waan jeclaa inaan wax barto inaan labisto waxyaabahaasoo dhan waa qayb aniga nolosheyda kamida horta dhegeyso inaan Soomaaliya ka dhoofo Mareykan tagana oon ingiriisiga barto oon wax soo barto waddankayga wax tara waxyaaba weligay gu dhisnaa ayay ahayd anigu weligay gaalaba ma nicinba sax kowdhe marka su-aashaas waa jawaabteeda marka sababta lagu bixiyay maana maadaama aad filmaanta jecleedun baa martin la yidhi martin anigaas adigu horta taariikh badanna uu leeyahay magaca martin sax waxaa jiray gabadh cadaan oo baris naqaana oon saaxiib ahayn ayaa aniga magaca ila jeclaatay way kula jeclaatay ayay kadibna maxaa dhahay anigoo ka gudoobay marka ma mustafahay karaahsatay marka maya de mustafahay mabay karaahsanay waxay ila jeclaatay magacaasa ma jirto qofka aad magaca la jeclaatay muxumad taas bilaadku gabaa isla jeclaan karaa dabaadna magacii waa ka helay markii marka bal isku kay qabo markaan iskay baraysa maxaa dhahaysa anigoo ah hebel maalka anigoo jeclaan kale aniga magacayga waxa la yidhahay Cabdiraxmaan Xuseen Furre marka furana waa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 
مارتن محمد مارتن محمد ها هي لكن انا مقعي هويدي بحسوا مصطفى اباها ابراهيم اي ار مصطفى ابراهيم ار بالولا دي مركه محاو دور بريزم مصطفى انت مقعي كان وي جيران عمره كان يرا وعلى الوجه مصطفى سني سني ها ان كرت وانا نايس وانا نايس اي مركه مقعي اسمه وي جيران مركه قفكي تاريخ هوري انه صاحب كاين وحوري هواري مصطفى سني ويسكا ورا وتاريخ روكا هذا يعني قفكي مقرنا سايم كي برتين مستفى مارتن مركا قربها نضد كي دوك هذه قربها نضد كي ورمي مقعية قارة ورتان واسد الرواية ده هاو أولا دي وابري مقالة كم تلسا فلسا مقرنا سهروا كم تلسا حبون مركا ضد كن وي ودم تلي يعني كودي مركا سؤال عن قياح نيو بتلي سحس مارتنو مصطفى مصطفى مارتنو واحد يقول سري
waxaa dhacday qiso la yaab leh, dad waxaa la socotay ganacsataa oo dee asxaabaatiino ganacsi naga dhexeeyo, kadibna waxaa la gaaray xilligii salaada masaajidkeeda waa gasheen. Adigu maxaa tukanaysa? Waa tukatay notay fahansii bicaus ina qushuucii iyo tarbiyadii iyo qaabkii wixii maxaase wax utukanaysa ganacsata tukanaysa haddaad rabto intooda waa iska waa shuqulkii shaari shaarida iyo magaranaysaa iyo magaranaysaa iskaashiga xagga dhaqaalaha gartay taas iyagu waa taaday nagu soo celi aaminun ha lagu moodo. Marka nimanka meesha la galay niman aan wada aqaanaha inuu aamin isu wada tusaya dadka deana waxaan isli maxaa kaa rabi isku tusayaanagu muqraadi kama noqontaas a muqraadi kama noqon karo waa kaa diiday af jooga iyo adin jooga midkoodna he looma adeego kuwa inaga da waxa iyagu hayeen ilaaba quluubwaxaan kaa rabaa markaad dee isawr bal waxaa rabaa inaa sawrsid masaajidkiibaad gasho dee maada tukan jirin waad xirata salaada ama waad sidee dareento maxaa isbedelo maxaad waxaan islaa nimanku lacaga ku amaahiyaan subxaanaka ya adiim oo kuwan meesha taagtaagan iyo lacag uba kala amaanayaan. Waanu kusoo noqonayna qaybta kale. Waxaa jirta Martin oo laba shaqo, waxaa jirta oo Soomaalidu hadda ay u galaan magac iyagoo og inuusan maal lahayn, magac unbay u galaan. Weliba qaarkood magac kama helaane marka dambe iyagoo baabaay oo balanbalay waa meelaha lagu arkaa. Labada shaqo waxa weeye waa fanka iyo wariyanimadu. Fanka iyo wariyanimadu dadku waxay u galaan inay magac ka sameeyaan laakiin maal ma laha. Laakiin waxaa jirta shaqo kale oo hadda soo baxday oo iyada maal laga sameeyo, weliba maal dee xaaraan laga sameeyo inta badan, waa siyaasinimada. Waa siyaasinimada. Laakiin waxaa ku laran saasay tahay dad baa magac ka raadiya. Adigu markii aan soo ku soo yaro dee baaray maalkaagu ma xuma oo jeebkaagu ma liito, laakiin ma magac raadis baadeed markaad madaxweynaha isku sharxi jirta bal iga iga dabagee horta madaxweyne waxyaaba badan bay ku kalifay aniga sidaadaba lacagna anigu kama rabo madaxweynenime lacagta sideedalaakiin magac baad ka raadinaysa magacna in lagu barto la yidhaha Martin ninkaasa saraaxay magacna ma yahay anigu magaca waan ku dhashayba see u dhabatay anigu nin saaqaana orta mayaan ku sugaa sheego anu nin saaqaan oo galxaajisa saldanad ahaan baan u dhashayba waxaad isugu sharaxay madaxweynenimada waxaan isugu sharaxay waxyaaba bolosigay gali ka duwan bolosiyadii hore amba abaabuladeeda inaan soo bandhigo niga madaxweyneyaashii hore waxay la dagaalami jireen gaajada iyo fakhriga iyo qabyaalada anigu madaxweyne ka duwan baana maxaad orta orta anigu qabyaalada waa furaya hadalka bayaami waxaan ka furayaa qabyaalada soomaalida isku wada dilayso si kalaan u dhigaya maalindhibata niman baan la sheekaystay waxaan ku wariyaa dhegaysta sida keliya soomaali ku heshiin kartaa amba eeg diin baa lagu eegay, dhaqan baa lagu eegay, aqoon baa lagu eegay, soomaali waa heshiin kar wey calaamada soomaalida ambay ka xishoon kartaa ambay heshiin kartaa ku heshiin kartaa maxay noqon kartaa ambay wada qaybsan kartaa. Waxaan ku nig haddiin dowladnimadeenna ku masaalo bari deeikaad horta ku dhammaystan baridu horta waxyaaba ku fiicanta waxa bartankay ka jeexan tahayo xagga cadaaladda way siman tahay waana salkii nabadda waa lagu fadhiistaa qurxina ma jirtin amba qaabna ma jirin haddaan qofku bari lahayn dabadeedna waxaa dhacday soomaalida waxay tiri barida qaybtayda baanu la go-ayna qolo khaatimadii yahdeen waxay barida salka iyaga nala go-ayna dabeedna waxay yidhahdeen lixdankii baan anagu baridan qayb ka mid noqono anagu barida intayda waa goosanayna haweenku waxay taageen baridan waxaan rabnaa anagu 300 saami qayb sageeyadii allaahi raxmi cali khariif wuxuu dhintay isagoo le bari la wada leeyahay ayaanu u baahannahay ummaddu maanta waxay taagantahay ummaddii soomaalida waxay taagan tahay bari aynu wada leenahay aynu wada samaysano horta waxyaabaha keliya maanta ay soomaalida ku heshiin karto qaabkaa dowladnimo in loo dhigo qaab bariyeed ayaanu soomaalida ku heshiin kartaa marka aniga fikirkayga guud ahaanba uu ka duwan madaxweyneyaashii siday u dhaqmaanba marka taasaa kugu kaliftay inaad madaxweyne isku sharaxay waa qayb ka mid a hamigaas weli ma kugu jira mise kaa baabaay hamigaas weli way ku jiraa hadda waa doorasha jirtay maxaad u tegi weysay ni dhowr arrimood ba u tegi waaye horta xilligana xilli saxa oo doorasho laga qayb qaadan karaya maaha garta waa xilli daarood iyo haweya meesha isku haystaan anama jili reero tartamaya inaan dhex galo
nin umada Soomaali doonayay isu keeno bar ilaa galbeed ayaan ahay nimanka xilligooda uu dhacay xitaa kii guuleysta wadanka maamuli kari maayo waa reero dhacay kowde Soomaali sida qasacada caanabuura reeraan waa reero dhacay waxbana ma keeni karaan lixda sannadood ayay madaxweyneyaashii siyaasadda isku bedelayeen dalku maanta wuxuu baahan yahay madaxweyne reer shaxsaaq uu baahan yahay gobolada waqooyi kiiba oo midaya umada Soomaaliyeed waa gartay waxaan ka hadlaynaa waxa la yidhaahdaa waxa jirta sugaan Soomaali waxa jiraada in dumarkuna baraaraha ka sheekeeyaan raguna jabkiibu ka sheekeeyaan raguna jabki haye inde waxa kale Soomaali u tiraada dhalinyarinta oo ka booday tala ka boodaa war waa soo dhalinyaraynaysay war dhalinyarannimadaadu wax badan baad soo qastay aad iyo aad waxyaaba aad ka shalayso oo leedahay la ilaaha waad ku khaldanayd oo leedahay Alla ya tooba ma jirtaa niyo may wallahi waxaad samaysoo dhan waxbaba badankood maba xasuustaba seed waxaad soo samaysay falal la yaab okay waxaan hadii aan wax ka xumaan lahaa waxaan ka xumaan lahaa waxaan wax taban lahaa waxaan taban lahaa raaxad iyo rabin aan gaaro ya ilaahay igu wada sin mooyaane ya intaasun baan maartay marmar isku yaraa canaanta mooyaane waxaa jiray waayo waxaan jecelay inaan socdaalo inaan gobolada dunida wareego madax noqdo dadku maartay soo dhaweeya dadku ii heesaan ya waan gartay waxaa jira yani waxaan la ku nimcada adduunka taala ka gaarideedii ayaa igu adkaatay mararka qaar waxaa jirta in nin buu Soomaaliyeed oo hadda magaciisa sheegay nin baan lahayn tudac ka soo qaadanaya kelimadu yiri maruu markaa warkaas wuxuu dareensanaa in intu waayuhu la tagay waayuhu intu la tagay in waajibaadkii laga rabay gudan waayay tudacyada waxaa ka mid ahaa sidii bahalkii bridge ka dhacay ilaahay ballankii barqaan iskaay ilaahay ballankii barqaan kaay baraarugay goor la soo baxay baraarugayna goor la soo kaab marka adigu markii saasoo kale ay kugu dhacday bal ka sheekaytii ugu yaa ka badnayd habeenaad intaad simbir raxatay si fiican intaad u simbir raxatay agaan ka simbir raxatay wax kastaad qastay oo cabtood cuntay oo liqday markaasad meel masiiba ka soo dhex kacday bal kasoo igay halka igay ii sabar ii sabar may jirin de may habeenada kamid oo intaad simbir raxatay waxaad ugu tiri moogtay adduunka waxaan caafiye ma jirto taa mid u dhow baan kuu sheegayaa waagaan horta anigu adduunka raaxo badan baan soo qaatay gartay laakiin markaad ka dhacan karo bankar baan early stage noqday millions baan sameeyey ilaa Japan ilaa Australia ilaa South Africa ilaa Rwanda dalal badan baan adduunka maray Caribbean-ka ka shaqeyn jiray Bahamas iyo St. Martin iyo Bonaire iyo Curaçao dhulaan xitaa askar bal ahayn oo tumasho loogu talagalay berigii 1991 kii ciidamadii maraakiibta xaggeegu soo maray jirtay marka horta anigu ilaahay qof uu naxariistay ifka wax badan ku siiyay ayaan ahaa waa ilaahay kuu nicmeeyay waxaad sinaad ka shukriyeeyay waa ku shukri waa ku shukri soo badiyaa waan gartay niyo wax darxumo oo noloshayda aan ka cawdo runtii ta igu weynay haddaan mid may darxumo maaha waa marinta adduunyada intay ku qaaday wadi intii ilaahay ku ad wax sheegay inuu ilaahay ku jiri doorta aadanka markuu ilaahay nimcaas ku daro waxaa jirta waxa leeyahay aadamaha markay nimcaystaan ee Pakistan way kibreen markay xanuun iyo duruufna way calaalaan marka waxaan ka rabaa intii ilaahay nimca ku siiyay oo damaashaaday oo simir raxatay baraarugayhe goola sab orta waa runta ilaahay barankii barqaan kaay orta bari baan dhiiri galaa si xun u xambaarooda haye oo maaratay dhowr iyo toban guri aan lahaa laygala wareegay dhaqaale darro xun nagu dhacday xawluhu xanuunna uu igu dhacay oo maartay baal leedo reflux oo dacar oo kale ah afar bilood maartay haysay marka marxalado adage way soo mareen laakiin markaas cashar muqaad daha ayaamaha waa tukaday oo masaajidka waa tagtay laakiin da wixii markay ka baxdo halkaygii uun waxaan maqli jiray Soomaali wax kuma tukaha wax ka nasiib badan ma jiro haddana wuxuu ku calfado uusan lahayn de ilaahay waaba kuu digo kuu barwaaqay mar buu doog ku geeyay marna wuu ku dacareeyey markuu ku dacareynayay wuxuu ku rabay inaad wax ku noqotid laa maalmood baad tukatay mana waad ku noqotay maalmaha waxba igama tegin haye waad tukatay xadhig ilaahay si fiican iyadu hays markuu xanuunku ku qabsado wallahi inuu astaan ilaahay sheegay weeye ku soco lacagtu ka baxdo islaantaada ku nacdo caruurta ku ifaan de horta meel kala tagta ma jiro xadhig ilaahay laakiin dib ku ka taagay anigoo kale markii wixii ga go'aan lacagta dib u helo quruxdii iyo flowerkii iyo hawshii bilaabanto de kibimay
soonkan iyo waxaanoo maaragtay de adduun waxa lala sugaa markaad gawoodo 87 cibaadadu waqti ma lahay de aan horta waxaan la yaabay hadda wax diga shakiinaysay cali ama dalib diga shakiinaysay de cali toma jirbu cibaadada ku bilaabay de waa walicas waa walicas ma waxa walicas waa walicas wadid de horta waan ku sheego de maxaad ii sheegtaa anad rabtaa wax inaad iga dhaceysid waxaan iga dhaceeyay war arruntii ku bad ciyaaraan inay muusiga bartaan sport sport loo baahay waxyaabo nolosha u qurxiya kaa dhignay shalay waxaad ahayd maantana isan kaa dhignay kuwaana qaadee waxaad kaa rabaa maalin kale oo taas waa markii dee mucjiso cajiiba waxaad sitaa maalin kale intaad biyaha kulul iyo wax wada liqliqday maarata aad meel kasoo dhex toosta meel aad sira acuudu billaahi min ashaydaan or maxaa kukeena adigu waxaad ka sheekaynaysaa kooxa kooxa waxaa la oran jiray shayda mid la oran jiray kooxa si fiican kooxaynige kooxaad raadinaysa ha kooxayno raadiyo intaad waxaad rabta qastay baad maogtay dadka inta badan balwadaha leh waxaa jira xilli maankoodu uu doorsoomo oo meesha ay joogaan aysan ka warqabin maxaa kugu dhacay ya dee waxa weye qasab waxay qofkaasi waa isbedelaya soo maaha dee markaasaan rabaa markaad isbedeshay meesha ka soo kacday markaa burco iska caadi baa caruurteena waxaa iscaabaan berga dambe kiniin baa soo baxay markii soo maqashid caruurta baa loo jira fimidol sax fimidol ma maqashay waan maqlay fimidolkaas intaasuu laa leega sax kaani waa cuni jirnay maalin waxaan xasuustaa na soo iibsanay farmasi caisha farmasi la oran jiray dawada leeda kool geedka sax annagoon aqoon kool geedkeena hadda lagu cadayda xabadda malqna maad cuntay koolgeedka gebigeed oo maxaad mahanaysa wax kale aha dee laakiin wa aqoontaradu waa cil laga koreysi wanaagsan caruurnimadu cuud baanu cabi jirna xidid baanu cabi jirna waxaanaan samayn jirin burco xididkii waa nocii sigaarka marka sigaarka wdaxidwaxasuhorta ma jirtahorta ma jirta ya sax marka waxa weeyaan halkaasa horta waxaan anaga ka soo bilaabna waxaan xasuustaa burco magaalada la yihahdo 1984 sax meel ilaa shan liker store bay lahayd sax oo khamriga lagu iibin jiray iska caadiya taas cadaynteed adan kaa rabaa dama way jirtayba dama waxaan inta badan martinaan kala saarno wax markii adduunka waxaa la yihahda markaa wax eedaynaysa wax sheegaysa cadaynta inaad wadid eedmaaano marka markaa mana joogin war tukaan furnaa baan kuu sheegay mana ma joogin laakiin taassida adigu tiro maan lahay sidaa adigu tiri may sida daqiiqda loo iibiyo tukaan daqiiq baan garanaynaa eg aan ka socdo ka soco mid baan ku haya nmarkaa waxaan maalintii kuugu horeysay ee aad dhadhamisay waxaa la yiraahdaa saddex waa isku gudbiyaa cilmiga kowde cilmiga wax qofka bilaadan gobarto casharada aad noloshu ay ku barto iyo hantiduu ilaahay ku siiyo way gudbaan manaha adugu aabaha kale wy lacag buu lahaa jeedi baabuur buu lahaa haddii ti alla ku imaan lahayd adunbaa dhex lahay soomayn dhalinyar fara badan baa hadda dunida ku nool oo ina daawanaysa inaga labadeenana daawanaysax ani horeyna u maamaho ku yiri dee dhalinyar inta oodka booday tale ka boodaa maanta dhabihii aad adiga soo martay ee aad dhalinyarnimada soo martay bay hayaan taliya tusaale maxaad dhihi lahayd dee maxaynu horta ka waaninaynaa waxaan ka waaninaynaa adu waxaad igu tiri britro wax kasta oo bini aadan oo maanka doorin karo bini aadan isticmaalo waa soo isticmaalay
iyaguna waxay hadda bilow yihiin